gudoomiyaha wakiilada Soomaaliland ayaa isugu yeeray mudanyaal xisbigiisa oo ka tirsan aqalka baarlamaanka iyadoo xilibanada ka soo jeeda xukuumadda ay ku gacan sareen faahfaahinta warkani waxa markale ino haya wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir iyadoo toddobaadkii hore ayna dhaafay khilaaf xoogan isoo kala dhaxgalay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ay 28 mudane ee aqalkaasi u kala safteen xisbiyada kulmiye iyo wadani ayaa waxa maanta kulan caadi ahayn isugu yeeray xildhibaano taageersan xisbiga wadani gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro sidoo kale waxa maanta loo balansanaa in la saxiyo isla markaana golaha ay hor fadhiistaan xubnaha komishanka cusub ee Soomaaliland waxana kala diray gudoomiye ku xigeenka golahaasi Baashe Maxamed Faarax golaha wuxuu yeeray xubnihii guddiga doorashooyinka qaranka ee cusbaa oo golaha yimi guddiga arrimaha gudaha difaaca iyo nabadgelyada oo waajibkoodu ahaa inay hubiyaan dhammaan xubnahaasi inay buuxiyeen shuruudihii iyo soo jeedintoodii inay golaha waa ku diyaar waxaan jecelahay in xogayaha guud u akhriyo xubnaha magacyadooda waxaan nagu warbixisaa golihii iyo fadhigiisii maanta ma waa la qaban doonaa insha Allah sawu u dhaqsadana imika fasax maanta dib baa loo dhigay sababta qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ugu jira xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa shir jiraayid ku qabtay hoteelka xaraf ee Hargeysa waxaana ay qaadeen kulankaasi aan caadiga ahayn ee gudoomiyaha golaha wakiilada isugu yeeray xildhibaanada xisbigiisa oo ay sheegeen inay dhamaayeen 12 xubnood oo sidii hadalka u dhigeen waxaana yiraahdeen anigu kollay hadalka ku sii dheeraan maayo waxaan leenahay ummada waxaan u sheegaynaa doorashaynu u baahanahay dal degan baynu u baahanahay nabadgelyaynu u baahanahay ummadina u wada jeedaynu u baahanahay oo doorashada wada diyaara haddii xeerkii ummadan wada dhaqayay aynu heshiiska ku ahaynba qofintu jeebkiisa ka soo qato waxa isaga anfaca ku qorayo maxaa doorashada iyo komishanka loo saxiibay waxa laga doonayaa ee la isku joojin maayo haddii la yidhaahdo waxaan filayaa in waxyaabo kale iman doonaan oo dee fartan annaga leh isagana annaga dooranay hadiise ay dhacdo in uu gudoomiyuhu dee uu isagu awooddiisa inuu yidhaahdo aniga awoodda leh taa aniguna awooddan lenaan isticmaali doonaa communitygu maqlay arrintaasi inaan doweynaabaan doonin cufi kale maana wadin waxa dhacday tii in la hor joogsaday labada qodob iyadoo taa la caddaynayo inta la caddaynayo ha kii yabay ahayd halkii ay qoladii qaladka samaysay ay qaladkoodii ka saxi lahayd ama ay oran lahayd sidaasaa wax u dhaceen waxay ku darsadeen inay idhaahaan laysu joojin maaye golihii baan furayna golihu sidaa ogtiin wuxuu ku shaqeeyaa sharciyadda wuxuu ku shaqeeyaa majority wuxuu ku shaqeeyaa haldheeri 76 baa lagu kala baxa 50 mudane ayaa soo jeediyay war golaha kiya iyagoo 15 ay idhaahaan hakin mayno horta ceebta maanta halkaa ka dhacday lama wada laha si loo galo doorashada waqtigeeda ay u dhacdo waxaa bulshadu maanta ay ka dheereegsan tahay khaladka laga galay iyo sida loo majare habaabiyey ee xeerkii goluhu uu ansixiyey xeer aan ahayn loogu gudbiyey golaha guurtigta waanu leenahay guddoomiye hawshaha laga ganaqsado ee ha gelin oo ha furin golaha waa iska dhiga mare dabadeedna xildhibaano tiro kooban ayaa saaka u tegey waxay nagu cambaareeyeen oo nagu dhaleeceeyeen inaanu diidayno doorasho dib loo rido iyo xilgudasho la'aan ma waxa xilgudasho ah oo xilgudasho noqonaya in xeerkii dhammaa ee golo ku shaqaynayay la foojiri garee Soomaaliland iyo xeerarka u yaala iyo xeerka dastuurka ayuu dhowrayay nin hadaba isay doonayay inuu maanta dadalkii xukumo oo guriisiina gubanayo waa ayaan daro golaha wakiiladu maanta dabka waxaa suraya gudoomiyaha iyo dhowr kalina la socda laakiin annagu waxaan leenahay ummaddana waanu turaynaa golahana waanu turaynaa walaal haddaan xitaa garnaqsi aan rabno dana la garnaqso si kasta ay ahaataba hurgunka ka dhexbaxaya golaha wakiilada Soomaaliland ayaa soo shaacbaxay kadib markii ay xildhibaano xukuumadda taabacsani ka daba ordeen xeer uu gudoomiyahooda u gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland Maxamed Aadan Dirir telefishinka caalamiga ee Somali Channel Hargeysa